Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa Muqdisho ka furay shir lagu hawlgelinayo guddida hoggaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka maadaama waqtiga AMISOM uu ku eg yahay bisha December ee 2022. Shirkan lagu hawlgelinayo guddida oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socda hay'adaha qaabilsan amniga dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xafiisyada sarsare ee dalka ayaa looga hadlayay sidii Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amniga dalka. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay waayo-aragnimada laga bartay iyo horumaradii laga gaaray qaybihii hore ee qorshaha amniga Soomaaliya, laguna dhisayo qorshe midaysan oo Soomaaliya dhaqso ugu jihaya tubta dhammaystirka ah la wareegidda amnigeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali oo khudbad ka jeediyay furitaanka munaasabadda ayaa guddida kula dardaarmay mas-uuliyadooda qaran isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay shaqada guddida ee laga sugayo iyo qorshayaasha horyaalla. Inta ay munaasabaddu socotay, mas-uuliyiintii kale ee khudbadaha ka jeediyay shirka ayaa sidoo kale hoosta ka wada xariiqay muhiimadda ay leedahay fulinta qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso sugidda amnigeeda qaran iyada oo aan marnaba la aqbalayn qorshayaal kale oo aan ku dhisnayn rabitaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore iskaga diiday qorshe howleeda ay soo diyaariyeen guddida amniga iyo nabadda ee midowga Afrika oo lagu kordhinayo muddada ay dalka ku sii howlgelayaan ciidanka midowga Afrika ee Soomaaliya. Cabdiqani Boose SBC. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.